السلام عليكم دا وضيال كسو دواد برنامج كاني دبلوماسي مدحوينا يوكرانيين تفلاد مرسلينسي ويساق ويحي كدن بيابا ما ننتي وقو ريسي دقالكو قبل وضي دالكيسا كعود سنة يهي دولده رير قلبات كعود سيهي استبجوغا ومدبامتك كالكدرنا ايام ما لنمادي شلو ويديستي دولده رير قلباتك عدسيقي وقو درنا يوالدها waxa uu maalinimadii shalay weydiistay gabi ahaanba dawladaha reer galbeedka ah inay joojiyaan fiisooyinka ay siiyaan dhammaan dadka ruushka ah loona diido gabi ahaanba dadka ruushka u dhashay inay u safraan dalalka reer galbeedka tan ayuu ku tilmaamay inay noqonayso cunaqabateyntii ugu darnayd ee la saaro dalka ruushka hore ayuu si joogto ah u codsan jiray in maalin kasta la saaro cunaqabateyn cusub oo lagu waxyeelaynayo dalka ruushka waxana uu sheegay una qabaytaynii hore loo saaray dalka ruushka inay noqdeen kuwa shaqeyn waayay balse hore ayay dowladaha adduunka una qabaytayna u saari jireen dowlada ay u arkaan inay ku xadgudubtay qawaaniinta caalamiga ah lama saarag una qabaytayn la saaray idil ahaanba dad u dhashay dal dhammaantoodna loo diiday inayba safri karaan durbadii ba codsiga waalida ee madaxweynaha Ukrainiinta waxa ka jawaabay afayeenka aqalka looga arimay dalka Ruushka ee Kremlinka Dmitry Peskov waxana u sheegay Ukrainiinta madaxweynahooda inay horeba u ogaayeen in uu yahay nin aan fahamsanayn waaqica aan isoranayso inuu si madax ahaan u jiran yahay waxaan ku hadlayna aan ahayn wax marnaba loo dulqaadan karo waxa uu sheegay afayeenka dowladda Ruushka oo hadlay in horeba dowladaha reer galbeedka ay isugu dayeen inay dadka ruushka ka gooyaan adduunka intiisa kale iyagu ku bilaabay inay ganacsi ahaan adduunka uga jaraan waxaana uu digniin adag u diray dowladaha reer galbeedka hadiiba isku dayaan inay cunaqabateyno noocan oo kale ku soo rogaan dadka ruushka ah waxaana uu ballan qaaday dowladiisu inay arrintan kaga jawaabayso jawaab aad u adag isagoo hadalkiisa dhex jibaaxaya Master Dmitry Peskov waxa uu sheegay in dowlado badan oo reer galbeed ay 80-kii sano u dambeeyay bay daneeniyeen inay dadka ruushka cun qabateyna kala duwan iska saaraan kana jiraan adduunka intiisa kale taasuna ay noqotay mid hore ugu shaqeyn weyday haddana aanay shaqeyn doonin haweeneyda ra'iisul wasaaraha ka ah dalka Estonia ayaa noqotay qofkii ugu horreeyay dal madax ka ah midowga Yurub ka tirsan oo soo dhaweysay taageerana siisay hadalka madaxweynaha Ukrainiinta waxa sheegtay haweeneydaas in la soo gaaray xilliga cunaqabateyn la saari lahaa gabi ahaanba dadka ruushka ay ku sheegtay inay yihiin kuwa meel kaga dhacay xuquuqul insaanka loona baahan yahay in laga joojiyo xorriyadana Yurub iskaga imanayaan daawadayaal madaxweynaha Ukrainiinta ayaa codsiyadiisu waxay ahaayeen kuwa aan dhammaan lahayn midba midkooda kalena ka daran yahay wixii ka dambeeyey dagaalkaasna waxaba uu ahaa nin aad isoran karto waxa uu noqday nin madaxa laga hayo dhanka kale madaxweynahan ayaa lahayn wax khibrad oo ku filan dhanka siyaasadda waxaana uu ahaan jiray nin jilaa qosliya ah waxaana uu haystaa ilaa iyo hadda dagaalka ka socda dalkiisa inuu yahay qayb ka mid ah filmaanti uu jili jiray maxaa yeelay weli ma aynaan arag meel ugu damqanayo dhiigga ka daadanaya dadkiisa Ukrainiinta ah iyadooba ay jiraan dad badan oo Ukrainiin ah iyo kuwa u dhashay dalalka kale ee adduunka oo isla dhexmaraya ninkani maadaama uu yahay nin yahuudiya inuu ugu talagalay dadka kristaanka ee aqlabiyadda Ukrainiinta ah inay halka ku baaba'aan tanuna ay tahay cadaawadu u qabo dadka Ukrainiinta ah waa madaxweynaha dalkiisu noqday in la siiyo hub uu ku sii baabi'iyo dalkiisa oo keliya haba yaraatee madaxweynahani hal tallaabo uma qaadin dhanka horumarka iyo wadahadallada wadahadalka keliya la sheegi kara dowladiisu inay ogolaatay waa kii muddada qaramada midoobay iyo turkigu ay ka daba wareegayeen balan qamadigiisa dibadda loo dhoofiyo taas naftirkeeda ayuu u ogolaaday inuu lacagta qamadiga ku soo bedesho hub uu u dagaalamo inkasta ay arrintan ka soo horjeedaan dowladaha turkiga iyo ruushka heshiiska la saxiixay isku soo wada duuba arrintii uu dowladaha reer galbeedka maalinimadii shalay ka codsaday ayaa waxay noqonaysaa tii ugu darnayd ee ebed madaxweyne dowladeed codsado lamana filayo inay dhaqan geliso arrintaasu marka laga reebo in dowladaha reer galbeedka warbaahintoodu ay maalmaha soo socda buunbuuniso lagana yaabo inay hesho
taageero sida haweeneyda ra'iisul wasaaraha Estonia oo kale ah, balse lama qiyaasayo inay noqoto mid dhaqan gasha. Daawada fadlan muuqaalka la igaray mahadsanid.